gudoomiyaha xukumo magaalada keliya ee laascaanood firdhiye ayaa qarsan kar waayey cabsida uu ka qabo ciidamada qaranka soomaalilan mar uu ka hadlayay maxaabiist saraakiil ah oo ay ku qabteen dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka sool waxa uu sheegay haddii ay sii daayaan maxaabiistaasi oo uu sheegay inay saraakiil u badan yihiin inuu ka cabsi qabo in dagaal xoog la uu ku soo qaado madaxweyne muuse biixi cabdi ayagoo uu sheegay saraakiishaasi inay mooralka ciidanka dib u dhisi doonaan dagaalna mar kale lagu soo qaadi doono magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa waxaa ku xidhan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka somaalilan kuwaas oo iskugu jira saraakiil dablayaal iyo askar kale waxaana ka mid a saraakiisha laascaanood ku xidhan taliya faysal cabdi bootaan oo ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada qaranka somaalilan kaasi oo ciidamada soomaalilan guulo badan oy gaadheen hormuud u ahaa mar kanse ku jira xabsiga magaalada laascaanood firdhiya ayaa shaaca ka qaaday cabsida xooggan ee uu ka qabo ciidammada somaalilan inay mar kale qabsadaan magaalada laascaanood iyadoo soomalilanna ay sheegtay inay marnaba aanay ka tanaasulayn xadkeeda yoocada